dadka xadara mid ka shabeelis ka dhigo markabiyo lagu shubo waxba aan taray kaalay wariyayga barakeeso shahjilaani baan ka dhashay anigu yar mar horaan laabay buuga xuqdada xubnika u taala cadcad habeen mooday hadal waama ku dhammay hadad waxba fahmin hal darbaxaan ku faahsiin wax walba dadka xadara mid ka shabeelis ka dhigo markabiyo